السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كورا وعن دا وضي المال كستي قوب كستو جوكتان وحانات كسو دواتان ورقا عربسية نيوز قدوب بدا ورقا داوان دوتان كود قوة وين وحا كاميدا رئيس الوزراء دل كيتوبيا أبي أحمد علي أيا كسو اللابتاي تشيتو هرايا دقالكا رئيس الوزراء انجريزكا بوريس جونسون أيا ساقونا وحا وكاها اللي موقال سكافتان لا وقبحي حفيز كيسا دل كهنديانا مضي حيشا قالها حاس كيسا يكوبيا توانقف ولسعدي أيا كلين تشدي عرضي qodob bada iyo kuwa kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkan baad ku daawan doontaan balse markii hore ku soo dhawaada qadarada ee gabilshada ku soo dhawaada shirkada Boldery waxay idii keentay daqiiq cusub taas oo ka kooban hal kiilo shilata kiilo ka tan kiilo waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow Michael Horton oo ka tirsan macadka Jamestown Institute oo ah macad ku yaala magaalada Washington DC ayaa subaxnimada hore ee saaka u sheegay idaacada WLKW inuu si xawli ah uga hawlgali doono qadiyada aqoonsiga iyo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland Michael Horton ayaa dhinaca kale ah tafatiraha Responsible Statecraft waxaana uu ka mid ahaa qareenada ugu firfircoonaa ee u dagaalamay madaxbanaanida Barbados oo noqotay jamhuuriyad November 30 sanadkan 2022ka Horton waxa uu sheegay WLKW inuu jiro dhaqdhaqaaq lagu taageerayo qadiyada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka socda dhinaca muxaafidka ee xisbiga Dimuqraadiga waxaana uu Horton sheegay in dhaqdhaqaaqan uu hoos u dhacay intii Donald Trump uu madaxweyne ka ahaa Mareykanka waxa uu Michael Horton uu sheegay sidoo kale in qaybo kala duwan oo ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka iyo aqalka cadba ay ka wada hadleen isla qadiyadani Michael Horton sidoo kale waxa uu iftiimiyay sida ay u tahay khatar aan loo baahnayn in ay Soomaaliland noqoto waddan aan la aqoonsanayn waqti ay isbeddelo badan ay ka socdaan geeska Afrika hadalka Michael Horton ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd ayuu deeyay dalka Mareykanka wafdigaas oo ay qayb ka tahay Dr. Ciise Aadna Aadan la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliland wafdiga wasiirka ayaa magaalada Washington kulamo kula qaadan doona diblomaasiyiin sarsare oo Mareykanka oo ay ku jiraan ugu yaraan saddex sarkaal oo Afrikaana oo hore uga tirsan jiray wasaaradda arrimaha dibadda xubin muhiimna ka ahaa Kongareeska kuwaasoo u banbaxay inay taageeraan sii xoojinta xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliland hadalka Michael Hart ayaa waxa uu dhinaca kale ku soo beegmayaa xilli maalinta baritaanka magaalada Washington uu ka furmay shirkada dimuqraadiyadda kaasoo ay ka qayb gali doonaan in ka badan 100 dal Pfizer iyo BioNTech ayaa ku dhawaaqay inay ka shaqeynayaan soo saarista tallaalka Omicron ee fayraska corona bisha Maarich ee soo socota halka ururka caafimaadka adduunku uu sheegay maanta oo Arbacada Reuters ayaa sheegtay in Pfizer iyo BioNTech inay ka shaqeynayaan soo saarista tallaalka Omicron bisha Maarich ee soo socota Pfizer waxaa kale oo sheegtay in laba qiyaasood oo tallaalka ahi ay ku filan yihiin inay kaga hortagaan mutantanka Omicron dhankeeda ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay in Omicron uu beddelay cudurkii halista badnaa ee fayraska corona isagoo fayraskan Omicron uu 70% wadani ka maraayo waxa intaasi ku dartay in kiiska caabuqa corona virus ay ku bateen dalalka koonfurta Afrika waa Zimbabwe ka mid tahay waxaana la filayaa in tirada bukaanku ay u baahan doonaan daaweyn isla markaasina waxa kor ku cidaano faafitaanka cudurkan dhanka kale wakiilka sare ee qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha Michael Bachelet ayaa carabka ku adkaysay in wadamada samaynta tallaalka ka hortagga COVID ay tahay inay xaqiijiyaan ixtiraamka xuquuqda aadanaha iyadoona carabka ku adkaysay in soo rogidda tallaalka mar dambe la aqbali karin Bachelet waxay ku tiri hadalkeeda fariin muuqaala si naba dadka looguma qasbi karo tallaalkan xitaa haddii diidmada qofku u hoggaansamo siyaasadda tallaalka ee khasabka ah ee ay leedahay cawaaqibka kale ee sharciga ah oo ay ku jiraan in la ganaaxo iyo wixii la mid ah waxaana ay tiri qofka ayaa xor u ah inuu istalaalayo in kale dirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir lagu hawlgelinayo guddiga hoggaaminaya qorshaha dawladda Soomaaliya ay kula wareegaysaa amniga dalkeeda loona soo gaabiyay STP SSC maadaama waqtiga ciidanka amni soo mun ku eegayay bisha December 2022ka shirkan lagaga hawlgelinayay guddiga ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka kala socday hay'adaha amniga dalka ee Soomaaliya heer federaal heer dowlad goboleed iyo xafiisyada sarsare ee Soomaaliya waxaana diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahayd tugitaanka mas-uuliyadda amniga dalkeeda wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse
وهذا الكتشي دي فوريتان كشركة يا جودجا كل دردار ما مسؤولين تقرن سقنا تلمع ما مهمة دايلة ده عشاق هذا جودجا لجسوا أيه ولبع قرشيا شهريا لا حاول جلنت جودجا نوحى عضين وطاي سداي سوماري وقق أنتاي إن لو ريكتو أمان كذا قرنكا جودجا وقوة كدو دايا إسلام أركاسينا يتهينا يا قرشها لو ريجدا مسؤولية دا أمنك قرنكا يا سوماريا وهلا يدين كفر يا يوري إن القيمة كسم إنسان وحيابها لهير جليا قيبي هراء قرشها عقبتها يا ويا رجني ما ذلك برتاي سدوا كلا إن أسوق جود بسان توب ترلما ka tirana qaybaha dambe ee qorshahan ayuu yiri wasiir Cabdi Saciid Muuse mas'uuliyiinta kala duwanaad ee ka hadashay shirka ayaa dhamaantood waxay hoos ka xariiqeen muhiimada ay leedahay furitaanka furinta ee qorshahan Soomaaliya kula wareegayso sugitaanka amniga qarankeeda ee Soomaaliya kastaba ha ahaatee dhawaan ayaa ahayd markii dawladda Soomaaliya ay si cad iskaga diiday qorshaha howleed oo diyaariyay gudiga amniga iyo nabadgelyada Afrika oo lagu kordhinayay muddada dalka ee Soomaaliya ay sii joogayaan ciidamada AMISOM رئيس الوزراء هدلك إثيوبيا أبي أحمد يادي بقول لابته حفيز كيسة كدي مركي دوانو كسرنا تي دورة دجالكا كنا كافل لقدا تي بي ألفكا تدو بهي حفيز كرئيس الوزراء هو وحنا دي بقول لابنا حفيز كي جحليانو سيقوله قصة أفترنا وتشيكي كبعض دجالكا يو يوري رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد أرين ترى حايم رئيس حلي عيد ماذا إثيوبيا مقالوين مهم وكقب صدان تي بي ألف الكافل لقدا نعيش قطين حيرة دجال درتي أو كبحين مقالوين كأي دي بقى صدتي دولدو رئيس الوزراء إنغريز كايا رالين غرين كبحيي مقال كفتان هاو كاسو مقضي شقالة كترسان حفيز كيسا كاسو كوصاب سنا حيليقي لغو قد جري حيرات كورتاق عدر كورونها حفيز كالوكو قبطي مناسبة دا كريسماس كا وحاو أمر كبحيي إن لبارو إن لتبيي حيرار كا يين كلا حيليقاسي وحايا رنتاني كدن بيزا حيلي مرار بادن حفيز كرئيس الوزراء هو بينين يي إن حفلة دا سياي كاد عضي حيليقي حيرات دا بوري تونسان وحاو شغي إنو كعرو داي مركي واركي موقال كان وحاو حقيتيي إن وحفلة دا آنا لغو قبان حفيز كيسا إسلامار كاسينا آنا لاتيبين حلقاسي حيراركي كورتاك عودر ككوفر ساقالي يتوان رئيس الوزارو هو حاوسو دو كلاشاقا إن هادي لحقيتيي دادا دا طلابا لغا قاد دونو دادكي كلوغ طلاها آرين تاسي حراري قلين تا رئيس الوزارا آيا تيميد كدي مركي وموقال أيها شاي ورباهين تا أي تيفي أي موچيني سي مدحي صحافة داية رئيس الوزراء حلقة سالارة زراتون أو كو كفتميين حفلة داية دعضي بيشي ديسمبر على صوداف حلقة سو لغو قد جري حيرات دا كورتاق عذر كان dowaan shirkadda boodari waxay idii keentay daqiiq cusub taas oo ka kooban hal kiilo shilata kiilo katan kiilo waxaad ka heli kartaa goob kasta oo idin dhow